dhammaantiin wax salaaman tihiin. Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69, waxaa lab ah 48, waxaa dhedig ah 21. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogeen waxa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo 8 qof ah, Puntland oo 8 qof ah, Hirshabeelle oo 2 ah, iyo Galmudug oo 1 ah. Dadka laga helay xaaladahaas da'doodu intay u dhaxayso haddii aan kor marno waxaa ilaa 20 sano jir ah 114, 136 da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 39, 136 waxay da'doodu u dhaxaysaa 40 ilaa 59, 60 sano iyo ka badan waxaa waaye 100 waxay ka yihiin 14. Tirada guud ee dalka xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, allah u naxariistay, 4 qofood oo 2 ay ku geeriyootay Somaliland, allah u naxariistay, Puntland 1 qof iyo gobolka Banaadir oo 1 qof. Ilaahay u wada naxariistay sabar iyo iimaan allaha ka siiyay intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka 4 qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110. Sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno, in maaragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin, in afka la daboosho marka baabuurta la raacay ama banaanka loo baxay ama dad la dhex fariisanay, in la kala dheeraado, in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax allaale wixii qofka heli karo isaga nadiifiyo ilaa iyo 20 second iyo ka badan, in maaragta qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin haddii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbaayo qofka inuu baxo, in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa, in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurada chronic diseaseska loo yaqaan cudurada raaga, sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan, in maaragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertiiska ay noo sheegeen inaan dhageysano, qofka haddii uu isku arko calaamadaha qaarkood ee cudurka inuu wacan karo nambarada loogu talagalay free-ga ah inuu wacdo si uu talo caafimaad u jeesto. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu cudurka naga hayo, annagana aan wada dadaalno insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.